Bolsho! Bile! Bolsho! Bile! Bolsho! Bile! Sa'ata, sa'ata sinar jeda. Sihru ego. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوت يا الكسور دواد مركلي برنامج كني مقال قبل شدة وهذا أنا كلك دعوتان مقال بهيا قرنكا دعوت عش أنا جعلنا هايو برنامج كني مقال قبل شدة تطبات كان وحن كسور قادن دونا دوت كسابسن عذرك كوفيد سجال يطبان و بشي أين كسور قدمني برتمه هذه إلا يو بشان حتى إنه بلابته إيه مارس فرب أن كهيا ما أحد وجوسه كردي جدهن ذلك الصومالي جرهن مجال ذا مقدشة ضدنا أو أن كقبتي عرنتا هي أدى هرمارين تهوين كصومالي ده SWDC مجال ذا مقدشة أي واحد إجلا قب جلا يشمسوف أحمد محمد أو كسعتها ورد بلشاد الرجيت كإدتر مبارك ثليل أحمد أو كسعود بعد عفمات كإيو شق عمر محمود حرو وسجنا كترسن علماء صومالية ضدنا oo ay soo qaban qaabisay hay'adaasi horumarinta haweenka Soomaaliya SWDC ayaa waxay u dhacday sida tan bismillaahir rahmaanir rahiim halkani waa xarunta hay'adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed SWDC waxaana halkan aan ku qabaneynaa su'aalooyin ama su'aalo isweydiin ama dood ku saabsan cudurka COVID-19 oo xaruntaan SWDC ay soo qaban qaabisay waxa ka qayb gali doona oo doodan igala qayb gali doona saddex xubnood oo kala ah Shamso Fuad Maxamed oo ka socota ururada bulshada rayidka iyo Dr. Murad Tahliil Ahmed aan iraada raalihada Mubarak Tahliil Ahmed oo ka socda baxda caafimaadka iyo Sheikh Umar Maxamuud Xiru oo asaguna kamida culimada diinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee 2019kii ayaa magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha waxa ka bilowday cudurkan ee COVID-19 maadaama magaca uu watana 2019kii uu yahay wuxuuna sababaa viruska lagu magacaabo coronavirus su'aalahan ayaan u kala qaybin doonaa saddexda xubnood su'aasha ugu horeysa madama arrimaha aan ka hadlayno ay tahay COVID-19 waxaan ku hormid doonaa bismillaahir rahmaanir rahiim anigu ah Dr. Mubarak Tahliil Ahmed cudurkan laba COVID-19 waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay xanuun novel coronavirus cudurkani hore ayaa loo yaqaanay marka hore dhowaan ayaa waxaa lagu arkay magaalada Wuhan xeebeedka dalka China hadda waxaa loo yaqaanaa cudurkani SARS waxaa laga soo gaabiyey Severe Acute Respiratory Distress Syndrome cudurkani marka calaamadaha lagu garan karo way badan yihiin waxa ugu muhiimsan qofkii in lagu arko qufac qalalan insankiisa lagu arko dheecaan ama diif wax loo yaqaano iyo in lagu arko qofka oo dareemo daal waa calaamadaha commonka waaye calaamado kale jiri karo qofkii inoo oo dareemo isheeg qandho zaa'ida iyo inuu dareemo daalkaas iyo inuu qofkii isheeg dhadhankii iyo urkii uu waayo sidoo kale waxaa lagu arki karaa sidoo kale waxaa lagu arki karaa dhuun xanuun thoracic waxa loo yaqaano waxaa kaloo haddana lagu arki karaa
shuban oo inta badan oo aad u badneen shuban lagu arkaa mararka qaar cudurkaani wuxuu aad ugu nugul yahay dadka waaweyn oo ejkooda ka sareeya 40 ilaa 76 inta u dhaxeeyso iyo ka sii weyn cudurkaani wuxuu aad ugu nugul yahay dadka xanuunada gaarka qaba sida macaanka dhiigkarka wadna xanuunka cudurkan waxaa looga hortagi karaa qofkii inuu ka fogaado isheeg meelaha oo cudurkan ka dilaacay inuu ka fogaado sidoo kale waxaa looga hortagi karaa qofkii inuu maas xirto gacmihii meerto meelaha oo qofkii oo taabto kale ka fogaado meelaha sida dadku ku badan yihiin oo kale qofkii inuu maaska xirto oo ka fogaado cudurkaani cudurkan wuxuu yahay waa cudur aad u faafa soomaali inta badan ku baraarugsana waxay ku leeyihiin waa iska hergab oo keliya laakiin cudurkaani waa dilaa markii loo fiiriyo Dr. Muraad aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay markii haatanna su'aasha kale waxay tahay COVID-19 weli ma ka jiraa Soomaaliya Shamso Fuad oo ka socota ururada bulshada rayidka ayaan bal bulshadi maadaama iyadu ay mataleyso bal waxa ay bulshadu ka caawisataa iyadu bismillaahi raxmaani raxiim maba ka bixin aan leeyahay ani aragtideyda sida aan u arko ilmihii way wada qufacayaan dadkii waaweynaa waa wada qufacayaan nin walba si buu u arkaa sida hadda uu sheegay dhakhtarka hergab waayo uu leeyahay annaga hergabaan u aragnaa ma dhahaynaa COVID-19 jirro laga wada cabsado ummadda ay ka wada cabsadaan ee u egtahay ayna dhahaan way ku jiraan guri aan laga quficin ama aan laga hergabsaneyn ma jirto aragti ahaanteyda ugu jira aan jeclahay weli ana aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Shamso maxaad ka aaminsan tahay ama waa maxay aaminaada cudurka COVID-19 ee bulshada Soomaaliyeed ama sidee bulshadu laftirkeed ay u aaminsan tahay cudurkan inuu u jiri karo waxaan siinayaa Sheekh Cumar Maxamuud Xirow oo ka socda culimadiinka Soomaaliya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أن عذر كان واجرا برشدنا وحاصر تقال إننا كبرا رفسنين صاوك كينا سنة وحواي وعي قلنتي أو دا يعني ذكا يكدالين إيو ذاتك يو سيد الله تلقل آنن عذر كان هل استوي هاي آنن لغو بندقين oo marka qarkood macquul ay tahay meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah inay isgaarsiinta ayna gaareynin maxay leeyahay idaacadaha hadda wacyigelinta lagu sameeyo qaar waa telefishinno qaar waa raadiyo gacanta lagu qaato qaarna taleefoonada laga dhageystaa adiga mid la dhageystay mid la arkay mid la akhriyaba ayagoo ka kooban waxaa suurtagal marka mujtamaaca Soomaaliyeed badankooda inaysan ka warqabin oo aanan aad loogu baraarugsanayn sida dhakhtarkay ayo gabadha si society kasta ay sheegeen labadaba yacni bulshadeena waxaa ku yar qaabka ay wax ku helaan ama warka uu ku soo gaaro marka cudurkaas waa jiraa bulshadana lama dhihi karo aaday ugu baraarugsan tahay maxaa yeelay waxaa laga aaminsan yahay inuu yahay cudur un cudurada kale lamid oo si hargabka oo kale marar qarkood laga aaminsan yahay laakiin inta badan oo dhakhaatiirta oo takhasuska u leh ama aqoonta u leh digniinaha ay bixinayaan cudurkan waa cudur halis ah weliba asagaa haddana isdhalohaayo oo ay tahay bulshada in laga wacyigeliyo hadda ingiriiska oo kale camal iyo koonfur afrika waxaa laga sheegayaa qaybo kale asaga ka mid oo sarifmay kana halis badan kana faafid badan marka cudurkan dadka way maqlaan idaacadaha waa laga sheegaa mararka qaarkood laakiin lagu baraarugsano sida uu yahay iyo sida saameynta uu leeyahay lagu baraarugsano Sheekh Cumar Maxamuud Xirow aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay
su'aasha kale oo isweydiinta le waxay tahay in ku filan cudurkan ma laga taxadiray marka la fiirso baxda caafimaadka iyo weliba kooxaha wacyigelinta ee ku dhex jira bulshada magaalada waxaan ka warqabnaa in ay ku badan yihiin barakacyaasha oo in badan oo ka mida barakacyaasha ka soo bilow suuqa xoolaha ilaa iyo aad ku geyso jasiira wixii galbeedka waddadaas ka jira inta badan waxaa u badan dad barakacyaala oo goobo kala duwan oo gobollada dalka ka soo barakacay ama fatahaadda webiyadaha ku soo barakaceen ama dagaalada socdaha ku soo barakaceen ama abaarihii dhacay ha ku soo barakaceen laakiin waa xaqiiq jirta in magaalada Muqdisho dadka awal deganaa iyo dadka ku soo barakacay haddii maanta la yidhaahdo ha laysu qiyaaso inaan aysan kala badnaan doonin marka su-aasha isweydiintan waxay tahay in ku filan ma laga taxadiray cudurkan aan ognahay 2019-kii ila hadda caalamkii sida uu u ragaadiyey haddaba su-aashaas waxaan hor dhigayaa doctor Muraad oo isagu ka socda bahda caafimaadka haddaan ugu celiyo in ku filan ma laga taxadiray cudurkan oo taxadir ma jiraa bahda caafimaadka hadday wasaaradda caafimaadka tahay hadday tahay bulshadii rayidka ahayd hadday tahay miyidiyihii ma jiraa culamaa oo diinkii in ku filan ma laga taxadiray haa dabcan in ku filan waa laga taxadiray inkastoo gaab iska jiro laakiin in ku filan waa laga taxadiray haddii ahaan lahayd wasaaradda haddii ahaan lahayd bahda caafimaadka haddii ahaan lahayd saxaafadda oo telefishinada haddii ahaan lahayd bulshada qeybaheeda kala gedisan in ku filan waa laga taxadiray waxyaaba gaabis badanna uu iska jiraa waxaanu jeclaan lahayn in gaabiskaasna aad u dhammaystirno doonleedmo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay markaan Shamso ayaan siinayaa Shamso bulshada rayidka ayaad ka socotaa marka su-aashu waxay tahay bulshadu wacyigelin ku filan ma hesha adigu inta aad ka warqabto magaaladii aad degan tahay marka bal wacyigelin ku filan dadku ma heleen oo si ay uga digtoonaadaan ama ay uga taxadir qabaan cudurkan COVID-19 bismillaahi raxmaan raxiim in ku filan wacyigelin way heleen bulshada bulshadeena soomaalideen haddaan soomaali nahay oo meeshaan uga dhaqaaqnaa warka waa wacyigelin way heleen in ku filan iyo in ka badanba way heleen waa wacyigelin marka mukuwaana qaateen oo ma wadaan wili howshii iyo nadaafadoodii iyo may meeshaa looga tagay runta markii la sheego bartoodii ay taagan yihiin bartii ay ka bilaabatay ay taagan yihiin waa wada qufacaynaa waa wada hargabsanahay ma taxadarno runta markaan ka hadalno ma taxadarno waa wacyigelin kale in loo baahan yahay oo wacyigelin kale la siiyo bulshadii mar walba in la wacyigeliyo la howsha meesha ay ku bilaabeen inay uga tagaan ma aha ra'yigeyga ana intaasaan dhihi lahaa Shamso aad iyo aad ayay u mahadsan tahay doctor Muraad inta adigu aad ka warqabto madaama caafimaadka ilaa iminka 2019-kii ilaa maanta la joogo 2020-ka bishii labaad ee Febraayo la joogo adduunku wax faa'iido ah cudurkan COVID-19 ma ku soo kordhiyay inta laga warqabo adduunka wax faa'iido ah muusan kusoo kordhinin waayo waxaa dhacday dhaqaalihii inuu hoos u yaraado dadkii inay kala xirmaan waxyaaba badan dhibaato badan afar dhacday ee aa dhacday dhimashadii inay ziyaado waxaan is dhihi lahay waxaan lihi karaa wax faa'iido ah muusan kordhinin dhib mooye waa hagaag saameyn intee le'eg ayuu cudurkan COVID-19 uu ku yeeshay bulshada iyo dhaqaalaha saameyn intee le'eg ayuu cudurka COVID-19 uu ku yeeshay bulshada iyo weliba dhaqaalaha Sheekh Cumar xerow ayaan siinayaa Sheekh Cumar bal adigu inta aad ogtahay saameynta uu yeeshay maadaama aad ka mid tahay culimada oo diinka inta badanna bulshadii aad ku dhex jirto marka bal arinta maxay kula tahay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين
runtii cudurkan bulshada wuxuu ku yeeshay saameyn aad u weyn ayuu ku yeeshay. Waxaan ogsoonahay maalmihii ugu horeysay ee cudurkan waddanka uu soo galaayay dadka inay aad iyo aad u dhimanaayeen oo dad badan ay ku dhimteen xagga yacni naftoodii xagga hantidoodina waddanka ilaa hadda weli waa xiran yahay, aad uma furfurmin sidii loo galay xaaladda degdega ah ee ku saabsan ka hortegidda ama la dagaalanka cudurkaas. Waddanka dhammaantiisa heeganka loo geliyey, dalalka dariska ah marka uu ku fidaayey, dhaqaalaheennana uu ku xirnaa yacni ama saameynta ugu yeelanaya dhaqaale waa waxa la dareemi karo waay. Marka culays weyn uu soo kordhiyey, laakiin waxaa ilaahay mahadiisa ibni aadamaan nahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waqad khalaqakum atwaaran, idinkoo isbedelayo yuu ilaahay idin abuuray. Marka haddii mushkilo ayna jirin, mushkiladuhu macallin waaye. Haddayna mushkilada jiran, ibni aadanka ma fikiraayo. Marka waxyaalaha cudurkan laga dhexlaayo waxaa ka mid a baykhaaminta dhaqaalaha iyo fayqabka bulshada. Sidoo kale waxaa laga dhexlaayaa adduunyadii warshadaha la sameeyey, mar walba hadda wax soo baxaan ka hortag iyo cudurro laan la aqaan ay yimaadeen, dhakhaatiirta way fikiraan, horaa loo soconayaa. Marka ibni aadamku waayaha macallin waaye, yacni waxaad moodaa caalamiyanna inuu faa'iido dhinac ka yeeshay. Laakiin annaga hadda masalan, maadaama dal sokaraya aan nahay, bulshadeennana in fara badan oo dhibaato u geystay oo lagu dhintay, runta dhimasho badana dhacday, dhaqaale ahaanna waa na saameeyey. Wa shukran. Sheekh Cumar Xirow, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan siinayaa marka Dr. Muraad. Dr. Muraad, bulshada Soomaaliyeed asal ahaantood waxay ka soo jeedaan waxay ahaayeen bulshada inteeda badan reer guuraa oo miyiga ayaa laga yimid. Marka waxaa jira weli dhaqamo miyigii aan kala nimid oo dadka ay jiilba jiil ugu soo gudbiyey. Waxaa jira waxyaaba la yiraahdo khuraafaad oo marnaba marka aad fiiriso habka daaweynta iyo habka cilmiga midna aan ku salaysnayn, laakiin ay tahay aragti waayo aragnimo ama sidaasaa la yeeli jiray. Sidee dhakhaatiirtu u meel mariyeen aniraade maxay yihiin khuraafaadka ugu caansan ee ku saabsan COVID-19 oo ay tahay in dhakhaatiirtu u caddeeyaan bukaanka? Marka haddaan ku celiyo, maxay yihiin khuraafaadka ugu caansan ee ku saabsan COVID-19 oo ay tahay in dhakhaatiirtu u caddeeyaan bukaanka? Matalan, qofa wuxuu ku dhacay COVID-19 wuxuu aaminsan yahay ilaahay qadartiisa, anuu ilaahay wax soo dhinac maray ugu dhici maayaan, sanjibiilaan cabbaayaa, waxaan cabbaayaa geed kuleel, waxaanu cimilo kuleelaan ku noolahay, waxaan dalkaas oo qabowga kuma nool, anigu gaala ma ihi, nin muslimaan ahay, waxyaabahaas. Bal maxay yihiin markaa khuraafaadka ugu caansan ee ku saabsan COVID-19 oo ay tahay dhakhaatiirtu inay u caddeeyaan bukaanka? Khuraafaadka u caansan wuxuu yahay dadki inay ka aaminsan yihiin cudurkan lahaa COVID-19 inuusan cudur oo waxba dili karin inuu yahay, oo qofka meeshuu rabo mari karo, qofka rabo la noolaan karo, siduu rabo u isticmaali karo. Marka dhakhaatiirta dadku waxay kula talinayaan cudurkani inuu yahay cudur faafa, dhaqso dadka ku dila, halistiisu badan tahay, dadka aada u gumaada ayuu cudurkan yahay. Marka dadka waxaa la rabaa inay ka fogu jignaadaan waxyaabaha khuraafaadka aaminsan yihiin ee dhahayaan cudurkan waa iska hirgab, waa iska waxaas, waa iska basiid, qandhayar leh waaye, waxaas inaysan aaminin ee ka fogaadaan. Wax talooyinka dhakhaatiirta ee siinayana waa inay qaataan. Doctor Muraad, adaan weli ku sii siinayaa maadaama su-aashan ay ka agdhow tahay xirfadda caafimaadka. Sidee dhakhaatiirtu ay u meel mariyeen karantiilkii iyagoo ixtiraamaya madax banaanida bukaanada? Marka haddaan ku celiyo, sidee dhakhaatiirtu u meel mariyeen karantiil iyagoo ixtiraamaya madax banaanida bukaanada? Bismillah. Dhakhaatiirta waxay u meel mariyeen karantiilka iyagoo ixtiraamaya bukaanada. Marka hore aad bay ula taliyeen bukaanada, way u sharaxeen wuxuu u yahay cudurkan COVID-19 iyo saameyntiisa iyo dhibaatadiisa.
marka qofka binaadanka lagu ma qasbi karo wax laakiin marka hore waxay tahay waa inaa u sharaxdaa dhibka uu leeyahay u sheegtaa hadii uu qofkaani xanuunka iyo calaamada isku arko waa inaa gurigiisa uu soo dhaafin oo bulshada soo dhex gelin si oo asiga dhibkiisa uga ilaaliyo dadka kale markii xanuunna zaa'id uu dareemo oo naqas iyo waxas dareemana oo markaas u yeerto bahda caafimaadka si ay waxa uga qabtaan Dr. Murad aad iyo aad ayuu mahadsan yahay markan waxaan siinayaa Shamso Shamso ilaalinta caruurta inta lagu jiro COVID 19 si uusan ilaalinta caruurtu inta lagu jiro COVID 19 si uusan ugu dhicin cudurku waa maxay waxa la rabo markaa in hooyada ama qofka markaasi uu cunuga ka ag dhow yahay inuu sameeyo nadaafada in ay ku dadaasho hooyada nadaafada cunuga in ay ku dadaasho raashinkiisa in ay ku dadaasho inay xafido markii ay aragto maanta inuu qandhan yahay inay u qabeyso biyo qabow ay ugu qabeyso markuu qandhan yahay inay dhakhtarka la xiriirto in ay aada u xafidato ilmaheeda siiba badi nadaafada inay ugu dadaasho hooyada ay xaq u leedahay in cunugeeda aada nadaafada ay ugu dadaasho Okay, su'aashan waa su'aal caam ah oo idinka dhan ee qof aragtidiisu inuu ka dhiibto la rabo. Shamsan ka soo bilaabayaa sidee hay'adda SWDC oo ah horumarinta haweenka Soomaaliyeed oo ah hay'ad samafal uga qayb qaadan kartaa inay qayb ka noqoto dadaalada ku aadan yareynta khatarta COVID 19. Sidee hay'adda SWDC oo ah hay'ad samafal ay uga qayb qaadan kartaa in ay ka qayb ka noqoto dadaalada lagu yareynayo khatarta COVID 19? Waxaan u malaynayaa in ay ku dadaalayaan in ay wacyigelin siiyaan shacabka, in ay caawiyaan, in ay xarumaha caafimaadka ay la xiriiraan. Dr. Umar Murad aan dhahay ay adigu hay'adda SWDC oo hay'ad samafal ay uga qayb qaadan kartaa inay qayb ka noqoto dadaalada ku aadan yareynta khatarta COVID 19. Waxay ila tahay in uga qayb qaadan karto inay saacido ama caawiso bahda caafimaadka waxay u baahan yihiin inay ka caawiso bulshada inay wacyigeliso had iyo jeer kala hadasho saameynta iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan caabuqan COVID-19 iyo inay waxa ay ku saacidi karto haddii aan lahayd waxyaabaha sanitation-ka gacmaha lagu dhaqan lahaay ama maaska afka lagu xiran lahaay waxyaabahaas kale inay ka saacido dadka aan gadan karin maadaama ay haya tahay bulshadana mar walba ka wacyigeliso runtii hay-addan way ka qayb qaadataa wacyigelinta dadweynaha laakiin aniga hadda waxaan u dhihi lahaa midda koowaad inay abaabusho kulamo fara badan oo ku saabsan wacyigelin maxaa yeelay haddaba naftigeeda fadhigan aan fadhino iyo membarkan hadda ay abaabuleen wuxuu qayb ka yahay intaasoo malaayiin oo Soomaaliyeed ayaa maanta telefishinka qaranka ka fiirsanayo fariimaha aan farayno waxaa aada ii soo jiitay khayr allah se wariyaha su-aal oo hadaatoodna weydiiyey oo ku saabsanayd khuraafaadka cudurkan laga aaminsan yahay oo ah dadka muslimiinta ah kuma dhaco taas khuraafo waay annaga gaal iyo muslimba koonkan iyo adduunkan ilaahay wuxuu ugu talagalay inay ku wada noolaadaan environmentiga waa la wadaagaa ganacsiyaa la wadaagaa socdaalaa la wadaagaa waxyaalaha ibni aadamka uu soo saaro oo la taataabanaya oo la kala gadanaya la wadaagaa cudurka marka sidaasuu ku faafaaya waa soconayaa mana ahan sidaba cuduradan jeermiska ah ama faafo oo sidaan oo kale u faafo ama covid ahaado ama argaba ahaade cuduro meel kale ku kontrolal ma ahan ciqaab ilaahay uu soo dejiyo qololoola dan lahayna ma ahan waa arrin caama oo ilaahay ugu talagalay addoommadiisa hadba masaalixdooda iyo sida wax u tusaalaynaayo iyo sida ilaahay ugu toobakeyn lahayn loogu talagal waayo marka inaan khuraafo la aaminin cudurkan gaal iyo muslimba waa loo gudboon yahay qof walba u nugul
marka ibn aadamku meel walba joogan waa kaasa hadda isu gurmanaya oo daawooyin xataa meelaha qaarkood la geynaayo oo ku saabsan iska ah daawooyin dadka ayaa siinaya. Marka waxaan ku soo laabtay su-aasha muhiimka ahayd, siday u qaab qaadan karaan? Waxa waaye inay abaabul sameeyaan fara badan, inay bulshada wacyi geliyaan, in meelaha bulshada kulmada ay ku sameeyaan ay tagaan oo xataa ay fikrad ay gaarsiiyaan cudurkan, xanuunka uu leeyahay, dhibka uu leeyahay, iyo inay meelahan dhallinyarada iyo kulamada iyo degmooyinka meel walba xataa ay ka abaabusho SWDC ay ka abaabusho kulamo ku saabsan ka wacyigelinta dadweynaha laga wacyigelinayo cudurkan, waxyaalada uu leeyahay, iyo dhibaatada bulshada uu ku reebayo. Billahi tawfiiq. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ugu dambeyntii su-aalihiin oo gabagaboobay, su-aal kale oo caam ah oo aniga hadda igu soo dhacday, haddaan idin weydiiyo, waxaan ka soo bilaabayaa Shamso. Maanta maadaama doodan SWDC ay idin qabaqaabisay oo maanta nasiib aad u yeelateen saddexdiinan xubnood oo ka kala socda bulshada rayidka ah, bahda caafimaadka, iyo weliba culimaa diinka Soomaaliyeed, marka aan fiirino marxaladda dalka uu maraya maanta iyo bulshadeennu dhaqaale ahaan iyo aragti ahaan, marka aan fiirino, waa maxay talada aad u soo jeedinaysaan bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan ebal cudurkan, sida looga taxadiri karo, iyo inay u qaataan si dhab ah cudurkan inuu yahay mid jira adduunyada waaba ka jiraaba oo muranka ma taagan inuu jiro, laakiin sahalsiga Soomaalida idinkoo og, waa maxay talooyinka aad ku biirinaysaan bulshada? Cudurkan Soomaaliya maanta tallaal ma iibsan karto, inkastoo tallaalo laga soo saaray oo shirkado kala duwan caalamka tallaal ay soo saareen, laakiin maanta Soomaaliya tallaal ma iibsan karto, marxaladda waa laga waraa. Marka waa maxay talooyinka aad ku biirinaysaan ama u soo jeedinaysaan bulshada si ay uga taxadiraan saameynta cudurkan, iyo weliba cudurkan inay u qaataan mid dhaba? Talada aan u soo jeedinayo inay ka taxadiraan, inkastoo hadda aad leedahay inay daawooyin waa la soo saaray, laakiin Soomaaliyeedna ma iibsan karna, aad tiri sida aad ka dhawaajisay, inay ka taxadiraan nadaafadooda, inay aada isku nadiifiyaan, inay iska ilaaliyaan. Ilaaha wax ilaalin karo, bini aadam wax ma ilaalin karo, laakiin waxay talo loo jeediyey inay qaataan, haddii ay og yihiin in ay daawo ay helayaanna, dad ku caawiya ay helayaanna, in loogu dacwoodo oo la siiyo daawooyin kale ay heli karaan. Intaas aan talo u jeedin lahaa, hadiiba loo heli karo daawo la soo saaray ay og yihiin shacabka in la siiyo, inay nadaafadooda aada ay ugu dadaalaan. Waa maatan yadita murad. Talada ugu muhiimsan aan u jeedin lahaa waxay tahay bulshada inay cudurkan si dhaba ay u qaataan, inay ku dadaalaan gacmaha, inay meertaan 30 daqiiqaba mar, inay 6 tallaabo isku jirsadaan ugu yaraan, inay ka fogaadaan meelaha oo laga sheego cudurka, inay maska af ku xirtaan, inay markay qunfacayaan gacanta sidaan oo kala dhahaan ay u qunfacaan. Waxaa kaloo kula talin lahaay inay mar walba ka taxadiraan nadaafadda guud iyo caamba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رنتي الدكتور كاشاغي كلي وحان كدرايا الوقاية خير من العلاج لرهدا كورتغيدا وحاي كخير بدن تهي داوينتا marka ugu horeysaba dadka inay digtooni ka galaan cudurkan, ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, mu'miniin ay digtoonidiina qaata. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alxadaru laysa min alxamaaqati, digtoonidu ma ahan doqonnimo ama dabaalnimo ma ahan. Marka in kala fogaanshaha la sameeyo oo lagu dadaalo kala fogaanshaha, in meelaha dadka ay ku kulmaan sida masaajidda iyo dugsiyada nadaafadooda aada loogu dadaalo, maxaa yeelay annaga bulshadeenna dhowr kulan ay sameeyaan, 5 jeeraa masaajidka lagu kulmaa, masaajidka nadaafadiisa in lagu dadaalo, dadka meesha ku kulmaayo inay tiradooda iyo maxay ahayd fayqabkooda iska warqabaan, iskoollada nadaafadooda in lagu dadaalo ayagana waa lagu kulmaa, xaafadaha markii la joogana waa la kulmaa, in yacni intii la kala fogaa karo la kala fogaado,
qofka cudurkan isku arkane waxaa la rabaa inuu asiga macnaha gurigiisa fadhiisto oo dadkii bulshada uu soo dhexgelin. qaabka kale ay tahay in looga dhowrsadana direktorka tilmaamay, laakiin waxa la sahashada ma ahan. haddana hadda waxaa mushkilaba wixii hadda adduunyada waa baxay, haddana weji kale uu samaystay bahalkan, waxaa waaye hadba weji uu samaysanayaa. marka in xoogaa yar loo baraarugsanaado, alaarmiga inuu taagnaado. waan ujeednaa hadda usbuucan wiiga dhowaay digfeeraan soo ziyaartoon tegey, oo maxaa aan tegey ilaa 50 qof oo xanuunsan yaa la ii sheego hadda uu ku soo dhacay. marka wiigna waa laga joogaa taqriib ku dhowaad. marka bahalka wuu socoyaa. marka dadweyneen waxaan u dardaarmaynaa walaalaheenna soomaaliyeed, codadkan bulshada rayidka iyo culimo ahaanba waxaan ugu dardaarmaynaa in la ilaaliyo nadaafadda, in la kala fogaado, iyo in maxay ahayd maaska aan la ilaabin, iyo nadaafadda gacmaha iyo meel walba. intaasaan ku sinayaa wabillaahi tawfiiq wa sallallahu calayhi wa sallam. aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. kuwaasi waxay ahaayeen Shamso Fuad Maxamed oo ka socotay bulshada rayidka iyo Dr. Muraad Tahliil Axmed oo ka socday baxda caafimaadka iyo Sheekh Cumar Maxamuud Xirow oo ka socday culimaudiinka Soomaaliyeed oo ayagu maanta igala qayb galay dood ku aadanayd ama su-aal isweydiin ku aadanayd COVID-19, taas oo ah runtii khatar cudur oo ka jirta caalamka oo dhan iyo weliba guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. daawadaasha aan jecelna guud ahaanna doodii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa sidaa iyo nabadgelyo. intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeenii muuqaalka bulshada ee toddobaadkan aan kusoo qaatay doodii ku saabsaneed cudurka COVID-19 oo ay soo qaban qaabisay kuna qabtay xarunta hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ee magaalada Muqdisho. mid ka mid labadna intaan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo. Bog bata ay mabda wasidan lama ka